بسم الله الرحمن الرحيم ومركلة يا معالي سليفان حسن ديري عشرديني انجلش اونلاين كا غارهان قيبتي وانكا اذن كغا امانيسا كلية دل بروفيشنال كوليج اي كتا لمقالة ده هرقيسا فضلا عشر كسا بسكرايب غري لايك سار شير سار كومنتي غاقنا كديبو بيل كانا كتلو فسي دروس والباء عصوب آت ولا صعوتو ان شاء الله هدو الهي راهدو اوكي وحينو مرينا انجلش كورس اي وان انجلش كورس اي وان waa kooraskii A1ka ee loogu talagalay ardayda inay helaan daily use English Englishka maalinlaha la isticmaalo page 14 page 14aadna way numareeyne asalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay phone call dialogue wada hadal wicid telefoon sidii telefoonka looga wada hadli lahaa phone call dialogue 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 hadiin dialogue phone call dialogue wada hadal xagga telefoonka ah the phone is ringing telefoonkii wuu dhacayaa qof baa hadlaya the phone is ringing telefoonkii wuu dhacaya answer it ka jawaab soon sida ugu dhaqsiyaha badan leh answer it soon ka jawaab sida ugu dhaqsiyaha badan leh telefoonkii la qabtay qofkii qabtay telefoonka wuxuu yiraahdaa hello ahlan who is speaking ya hadlaya who is speaking ya hadlaya I'm Solomon anigu waa Saleeban ayuu yiri is there jama please fadlan jama ma jooga is there jama please is there the teacher please fadlan macallinki ma jooga is there jama please fadlan jama ma jooga okay just a minute please fadlan daqiiqad sug just a minute please fadlan daqiiqad sug wuu weydiyay ma jooga la yiri wuxuu yiri marka I'm very sorry aad baan uga xumahay he is not present isagu ma joogo he is not present isagu ma joogo he is away wuu maqan yahay he is away wuu maqan yahay when will he come back when goorma will he come back ayuu soo noqonaya when will he come back I am not sure anigu ma hubo I am not sure anigu ma hubo but laakiin I think waxaan u malaynayaa the lunch time xilliga qadada the lunch time xilliga qadada hadal uu sii raacsaday can I take miyaan u qaadi karaa a message farriin for him isaga farriin ma u qaadi karaa isaga can I take a message for him isaga farriin ma u qaadi karaa tell him u sheeg to call me inuu isoo waco as soon as possible sida ugu dhaqsiyaha badan leh tell him u sheeg to call me inuu isoo waco as soon as possible sida ugu dhaqsiyaha badan leh as soon sida ugu dhaqsiyaha badan as possible ee ugu suuragalsan I will inform him when we're getting doona I will inform him when we're getting doona if Allah allows haduu ilaahay ogolaado I will inform him when we're getting doona if Allah allows hadii uu ilaahay ogolaado I will inform him if Allah allows waan wargelin doonaa hadii uu ilaahay ogolaado intaana casharka qaybtiisa kale u gudbin bal aan carabka ku jilciyo phone call dialogue wicid xagga telefoonka ah the phone is ringing telefoonkii wuu dhacayaa answer it soon si dhaqsiya uga jawaab hello who is speaking ahlan ya hadlaya I'm Solomon anigu Saleeban baanahay is there jama please fadlan jama ma jooga just a minute please fadlan daqiiqad sug I'm very sorry waan ka xumahay he's not present isagu ma joogo he's away waa maqan yahay when will he come back goor muu soo noqonayaa when will he come back goor muu soo noqonayaa I'm not sure anigu ma hubo but laakiin I think waxaan u malaynayaa the lunch time xilliga qadada can I take a message for him can I take a message for him fariin ma u qaadi karaa tell him u sheeg to call me inuu isoo waco as soon as possible tell him to call me as soon as possible u sheeg sida ugu dhaqsiyaha badan la inuu isoo waco I will inform him waan wargelin doonaa if Allah allows haduu ilaahay ogolaado I will inform him if Allah allows waan wargelin doonaa hadii uu ilaahay yiraa okay qaybta kale what is your relationship to him what is your relationship waa maxay xiriirkaaga to him aad isaga la leedahay waxaa laga wadaa maxaa isaga adiga u tahay maxaad adiga isaga u tahay ama maxaad isku tihiin okay what is your relationship to him waa maxay xiriirka adiga isaga kaala dhaxeeya okay maxaad u tahay camal waa isaga maxaad u tahay markaad leedahay what's your relationship to him isaga maxaad u tahay wuu fahmi waayay marka kelmaddii what do you mean by that
What do you mean? Maxaad kala jeedaa by that? Marka wixii aad fahmi weydo ninka caddaanka haddaa ku tiraa what do you mean by that, kelmad ka fududuu ku siinaya. Laakiin soomaalideenna iyagoon wixii fahmin ay isleeyihin yaa lagu dhihin hebel waxaas ma yaqaano yes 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 uu iska leeyahay hadduu rabo wixii la rabo. Marka wixii aad fahmi weydad luuqaddan luuqaddaadi ma ahan, waa inaad tiraahdaa what do you mean by that, isagaa kuu bedelaya si fududuna kuu fahansiinaya. Marka what do you mean by that, taa maxaad kala jeedaa, waa loo fududeeya u fiirso. What is he to you, isaga adiga muxuu kuu yahay? What is he to you, isaga adiga muxuu kuu yahay? He is isagu waa my younger brother, walaalkayga iga yar. He is isagu waa my younger brother, walaalkay iga yar. I am anigu older than him, waan ka weynahay isaga. I am older than him, anigu waan ka weynahay isaga. I promise, waxaan ballan qaadayaa he will contact you, inuu kula soo xiriiri doono. I promise, waxaan ballan qaadayaa he will contact you, inuu kula soo xiriiri doono. Ta very much, aad baad u mahadsan tahay. Ta very much, aad baad u mahadsan tahay. Ingiriiska aad looga isticmaalaa ta very much. Ta waya ta very much, aad baad u mahadsan tahay. Hadhihina eray maa ka maqan meesha, sidiisuu ku saxan yahay. Ta very much, aad baad u mahadsan tahay. Think nothing of it, waxba ha ka fikirin, adigaa mudan ay u dhigantaa iyaduna. Think nothing of it, waxba ha ka fikirin, adigaa mudan ayay u dhigantaa. Dhawaaqa aan ku yara celiya qaybteennan, what's your relationship to him? Maxaa isaga aad u tahay? What's your relationship to him? Wuu fahmi waayo, what do you mean by that? Taas maxaad ugala jeedaa? Waa loo fududeeyay, what is he to you? Isaga adiga muxuu kuu yahay? He's my younger brother, waa walaalkay iga yar. I'm older than him, aniga isaga waan ka weynahay. I promise he will contact you. I promise, waxaan ballan qaadayaa he will contact you, inuu ha kula soo xiriiri doono. Ta very much, ta very much, aad baad u mahadsan tahay. Thinking nothing of it, waxba ha ka fikirin, adigaa mudan. Casharkeennii ku saabsanaa sida taleefanka looga wada hadlo iyo kelmado daily use oo aad u faa'iido badan, halkaas ayuu nooga sameeyaa. Waa macalin Salaaban Xasan Diiriye oo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.